maayirka magaalada Ciirgaab oo Ismaaciil Haaji Nuur oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu xusayay maalinta dhirbeerista Soomaaliland ayaa sheegay in dhibaato kale ay jirto oo aan dhirta looga beeri karin magaalada Ciirgaab, taasoo uu ku sheegay in ay ku nool yihiin magaalada Xoolo isla markaasina ay ka golay deegaan ahaan ka soo saareen go'aamo adag. Waxana uu barasaabka oo munaasabadda ku sugnaa maayirku ka codsaday in ay arrintaasi la fuliyaan isla markaasina sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka qaranka lagu amro inay riyahaasi magaalada ka saaraan. maalintan dhirbeeristana dhibaataa jirta. dhibaataa jirta waxa weeye magaalada waxay noqotay miyi riyaha lagu dhaqday ciidda ay arrida ka badan. golaha deegaanka wuxuu go'aan ku gaadhay riyaha magaalada laga saaro. muddadii way dhammaatay, qoraalkiisiina wuu yaalla gobolka, ciidanka qaranka, buliiska, hay-adaha dowladda, meel baanu geynay. arrintaa waxaan rajaynaynaa in nalala fuliyo oo riyaha magaalada laga saaro. barwaaqana way dhacday oo roob baa la shubay, miyiga in adhigii la geeyo, xoolihii la geeyo oo laga saaro magaalada. dadku waxay ku marmarsoonayaan. waxaan wax ka beeri laanahay xoolaha magaalada ku jira. waa runtood waxbaa ka jira. arrintaa waxaan rajaynaynaa in ciidamadu guddoomiye aanu amartaan ciidanka qaranka, ciidanka buliiska, si riyaha magaalada looga saari lahaa iyo xoolaha gebigoodaba in lagu dhaqaaqo si degdega, dhirtaas waxaana qaado magaaladuna hawdu noqoto. barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro ayaa geestiisa soo dhaweeyey codsigaasi maayirka uga yimi, waxaana uu ka digay in xoolahaasi magaalada ku sii negaadaan, isagoona sheegay haddii aanay dadka xoolaha lahi ka saarin magaalada in xoolahooda lagu wareejin doono ciidanka qaranka iyo sidoo kale jeelka iyo weliba meelihii kale ee looga baahan yahay. geedkii la beeraba riyaag taagan baa goosanaysa. xafiiskay kalora kuwan ku beeray riyuun baa naga cunay. riyaha haddaynan magaalada ka saarin, unaan miyii magaaladii kala saarin, oynu xoolo dhaqato wada taalo noqono, geedinooba kici maayo. waxaanu uga digaynaa dadka magaalada riyaha ku haysta. marka digniinta koowaad waa la siiyey, deegaanku way siiyeen, riyaha magaalada ka saara la yidhi. hadday ka saari waayeen maxaa imanaya? waanu qaadaynaa dad u baahan baanu siinaynaa jeelka loo qali, isbitaalka TB-da loo qali. waa ciidamada lagu wareejin oo la siin qof walaba intaanay taas kugu dhicin ridaada yar xafido ayaanu ku leenahay. haddaas leedahay waa hadal la iskiina way soo socotaa qof walaba ku talagal. cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ciirgaabo.